soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta sidaad arkaysaan, xalwadii ciidda ayaynu diyaarinaynaa. Intaynan diyaarin ka hor, channelka dadku cusub tahay subscribe, haddaad runo la joogtayna like, share and comment. Aad baad mahadsant. Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadayda wadayaal idil ahaantiinba kusoo dhawaada channelkeena Umu Samira. Gacmo furan baan idin kusoo dhaweyneynaa mar kasta. Caafimaad baan idin rajeyneynaa. Rabadaan way naga dhammaatay, waxaynu ku jirnaa maalmihii ugu dambeeyey ee Rabadaan. Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo, ilaahay ku naarta kaga xoreeyo. Rabbi subxaana wa tacaala haynaga dhigo acmaashii wanaagsanayd ee aynu soo qabanayna, ilaahay ku ka aqbalo haynaga dhigo. Intii xanuunsanayd ilaahay xanuunadaa ka dulqaado, intii caafimaad qabtana ilaahay caafimaadkaa siyaadiyo, intay naga dhimatayna ilaahay u naxariisto. Aada loogu duceeyo walaalaheena reer Muqdisho. Maxaan ku idhaahdaa, mar walba haldoorkii iyo maatidii qarax aanay iska filaynayn ku dhacayo. Sidoo kale walaalaheena Masjid Al Aqsa ku dagaalamaya ee reer Falastiin, ilaahay ha ka dulqaado gacanta cadowga ee Yuhuudda, ilaahay ha ka jabiyo. Intaa kadib waxaynu maanta diyaarsanaynaa sadalkan warkaysaan waxaynoo yaala, waxa weeye wixii yaalihii aynu ku samaysan lahayn xalwad. Xalwada kolley dadka intiisa badan way garanayaan, inta kalena maanta aynu ka faa'iideynaynaa. Halkan haddaan idiin sharaxo, waxaan isidhi bal horta alaabtii laga sameynayay, yaa waxyaalihii bal qofka siduu soo iibsan karo, iskugu taray garayn karo, aada halkan soo dhigtid baan isidhi, yaa meeshuan soo buuxiye. Marka halkan saad u arkaysaan waxa weeye shaax yar baa inoo yaala oo Lipton ah. Halkana waxa inoo yaala waxa weeye haylkii. Halkan waa nadmaag ama chos sidaad taqaanaan, chos deep ay carabtuna tiraahdaa. Halkan waa lows, marka nadmaaga iyo maxaan ku dhahdaa iyo haylka labadaasba waxaan sameynayaa, waan shiidayaa sidaa ku madaynayo. Halkan food color baa inoo taala ama kalarkii cuntada, isaga oo jaale ama huruuda iyo isagoo casaan ama guduud ah oo wax yar. Marka taas waa maqaacadda afar meelood oo meel, halkana waa maqaacad yar. Halkan waxay noogu jirta waa waranga weyn, inta xalwada kala wadaysa waranga ay noogu jirta koobkaas oo waranga ah. Halkana waxa weeye koobka isaguna leeg oo subag ah. Wax yar saliideynu u baahan doonaa insha allah. Saliideynu wataa waynu iyadana in yar baynu ku darisay, inagu darayna waynu isla arkaynaa. Halkana waxay noo taala waa kiilo sonkara, okay. Marka kiilogaasaynu insha allah maanta samaysanaynaa sonkarta ah. Waxaynu ugu horeysiinaynaa aynu isla arki doono waxa weeye inaynu shaaxa sorta, maalish shaaxa inaynu yara diyaarino. Koob shaaxa ayaynu diyaarinaynaa oo aynu rabno inuu guduudka inooga sii dhiga xalwada, xalwad qurux badan aynoo soo baxdo. Koobka warangada aynu ku qiyaasanay koobkiisa aynu isagana ku qiyaasanaynaa insha allah. Koobkaas wakaa kaas aynu dhigaynaa xoogaa. Waxaynu rabnaa inuu inoo soo biyo kulul baanu kusoo darto. Haddaad yara karkarisana waa meeshida. Shaaxa kale dadaysa xataa intaad yara karkariso, in yaroo kooba ayuun bad shaandhaynaysaa, wax weyn maaha. Marka xoogaa ii yara guduuto ayaan ka saarayaa u baahanahay. Halkana digsi weyn baan soo dhigtay. Marka saad u aragtaan, intaana dabka saarin, afar koob oo biyihii diiranaya ayaan ku shubi doonaa. Bismillah. Intaas aynu dabka saaranaynaa ka waynu arkaynaa. Intay asaabii biyihiinoo karayaan, biyihii baynu dabka saaranay. Waxaynu samaynaynaa warangadeena ayaynu sii qooshanaynaa. Warangadu maxaan ku raadaa way fadhiisataa, waxay u baahan tahay inaad si fiican u laaqdo. Intaayara horeyn ku waxaynayna waynu ku waaqayna.
هنو صاو لاغنو مقاعدين يريد ايو نقدر سننا ايو كالر كتشار لها ايو كالر كيرا عصا وكا ميدو كاس يعني اورانج اورانج جابو صوب بحي هذا بيهني بينو تغينا يو كريس ونكرت بينو قدر دونا ونسلار كينا كار دعمان صاحب الخبر ركتان بي هو ينوفر كريان كل كا كيلو بيني سنفرتها أي نفش منينا وقع عطير نوين تسوق عطت يا بعيش محبة هانت هاي إن تفدي يرجعوذو وتكف بيتو هذي كله بيصاب بضي ساعة أما أي صافر فرلاين زي مردو يفو بوليس فوق عبنت حتى كبر على رنات كحرة توي أكستني تاس وقع لكن أدو دير وينك كريستو ما شاء مر والبطة سامهيمة سيان دول دول كي دول سو مر دول بيسو بدول سايم كو عاد سنكر تاني مر كي يرا ميلان تاي وحاينو آي را يرغو درينا ورنقذي كعانا وين كو هاينا يدي كعانا وين كو ولاقاينا saas soo soo raasaa xogaga hore is qabsanayso oo dhan gacanta weyn ee ka diimin ashaabe markay sida uu soo yara adkaanayso ayaynu saliid yar ku dareenaa waxaanu saliid aan ku dareenaa oo ka cabsanaayo ka tubeenkiisa waxaanu saliid aan ku dareenaa marka bood bood kan sheegay marka haday soo bood boodisa marba in yar in yar badan dare waxay yar saliida marka hore walaa kana wada dhaqsa lagama daynaayo sidaas ay weli gacanta ugu harareysaa haddii maqaada ku soo harhareyso dad minis inaanay weli waxa weeye may bislaanin saliidda markay iska reebto ay maqaada ka hadho marka si xalwada aad diyaar tahay subageeni weyn weli wadnay xoogaa maqaada hore waan ku daray in yar in yar ayraayar baynu ugu daraynaa wax yaro saliidana waa dii ugu horreysiyay markii hore ay soo yara adkaatay marka saasaynu ku daraynaa waxaan oran lahayn iska soo tufaysaa saliidda iyo subagga way iska soo tufaysaa markay bislaato koona iskaga baydhinaysaa inuu hataa maqaad uu ku yara hadda yani way jilicsan laakiin hadhow maqaad way ka hareysaa saliiddana dhanba u leexanaysaa xalwaduna dhanba u leexanaysaa saasaynu kaga shubi doonaa insha allah unka miirayna hadda saynu arkayno xalwadeenii waxba ma stuma hadhin intii u badnayd way soo dhammaatay waxaan samaynaynaa waxaynu ku daraynaa haylkeenii magacad hayla ayaan iskaga darsanaynaa choski isagana waynu ku daraynaa labadaba waan soo shiiday ugu dambeyntii asxaabey aysaan idiin sheegaayey waxaa subagii iyo saliidii loo iska soo tuftay way yara boodboodaysaa wakaa waana israacaysaa hadday maryadu saa isku raacayso aanay wax soo kala hadhaya ahayn waxa weeye way bisishahay xalwadaadii maasha allah waxaynu ku darsanaynaa markaa lowskeenaynu ku darsanaynaa
هذا سيسين جعش هنا سيسين بعد كده درسنا إسمه سيد أنا قصاميرة يا وينعرف هنا إن شاء الله سيسكو صورة كش استيب كينو قدام بيا وكاس حابي سيدي ولي وا وانكلو ريا أنا ما كان كلو بيا نسلا سات تدنا كبار كان إنتي كلام وكام قاعدة سكلام سوقاتي waxaan sameeyneena bartaas ayaan ku soo ridaneena wata ugu dambeyn sida quruxda badan leh ay xalwadeenii ma sha Allah inaan soo baxday waxaan sameeyneena qadir ayaynu magaalada bin chambiga ka soo gabinay marka waxaas sidiina saasay soo dhacaysa markaasa haga bin soo gororisa ma sha Allah haddii aad qorto badan bayna soo baxday maanta intaas ay sameeyneenay farxad ciida nala wadaaga ayaan dhigleena idinkuna farxad ciida ilaa caafimaad ay nagu gaarsiiyo maalin baa ka hadhay ayaan kaliya kulli birriyum baa ka hadhay insha Allah markaan markii qabowdo kala yaragweyaan aad baan idin salaamayaa dhammaantiin waad mahadsantihiin haddii na nala soo gaadhay intan channelkana subscribe ayaan laga ilaawin like share and comment wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.